gashaan la dhexe Cusmaan Shiiqa bandowlaha ururka 49aad gudida 10aad qaybta 43aad oo ay dhawaan u soo magacaabay wasaaradda gashaan dhiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada military ah kula dardaarmay in ay ka qayb galaan sugidda amniga deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo. Dhanka kale, taliyaha ayaa sheegay in ciidamada halkaasi ku sugan aysan haysan wax gaadiid dagaal ah, isla markaana ay madaxda ciidamada iyo kuwa qaranka ay og yihiin. Ciidamada ayuu ku tilmaamay ciidamada ayuu kula dardaarmay in ay dardargeliyaan howlaha lagu xaqiijinayo amniga deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaare. Waxaan ognahay oo kale in ciidanka halkan degan wax gaadiid uusan haysanin. Ciidankan geesiyaasha ah oo ciidanka Soomaali ciidanka u dagaalka badan ah oo ciidanka ugu macnaha badan oo ugu halyeysan oo ugu guulaha badnaa xaqiiq ahaan, haddii hadda laysu tirsan lahaa guulaha Soomaaliya ciidamada ka soo hooyay, ciidanka ugu guulaha badnaa inuu yahay aan xaqiijinayna madaxda sarena ay xaqiijisay inuu gaadiid la'aan yahay laftirkeeda waan ognahay, madaxdana way ogtahay. Sababaha keenaya wax badan oo ka mid waa dareemi kartaan. Waxaan rabno waxa weeye annagoo dhan laka rabo inaan shaqada sii laablaabno wey, waa inaan fahannaa shaqada annaga hadda aan hayna oo tuuta aan u qabna. Xilliga aan soo bilowna qaar kalena aad dareemi kartaan oo laga yaabo dadka qaar ka mid a inay muddo badan dhufays ku soo jireen, inaysan hadda 1-2 midna aysan joogin, oo hadda bilow ay weli tahay in la fahmaa wey, in dalka Soomaaliyeed waxa uu ku jira laga saaro cidda laga rabo in annaga aan fahanno wey. Waa in ma garanaysaa gobolkan hadda aan joogno gaar ahaan annaga guutada ay degan tahay, maaragtay shaqo laga qabtaa la rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in loo diyaar garoobana waa la rabaa. Iyadoo marka hore diyaar garoowga uu jiray in la sii labalaabo, maaragtay dardar badan aan sameyno, taasaan samayn doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Griyo Cusmaan Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jawaar.